السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي يا الكسو دوادة برنامج كاره هو اينو كو ايجيتو نو حفلات لغو قبطي مغالا دي ستوكهوم عاصمة وطن كاي سويدن حفلات دن ايا وحا كسو غيب غالي قدوميها حسبيغا ويرعود انجنر فيصل علي ورابي ومدوي كو قدن بيبا كومري اي سفر وضم دي اسكندناف ينكا غارهان وطن كاي سويدن وحين اي سوكو جرتي حفلات داسي مقعابي دقرب كها وينكا اي حسبيغا ويرعود waddanka Sweden iyo wada ashayn dadka reer Stockholm iyo gudoomiye Faisal Cali Waraabe. Ugu horreyntiina daawadayaal waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Ulcud ee waddanka Sweden Ibrahim, waxaana uu ku dhawaaqay xubnaha u meteli doona garabka haweenka xisbiga Ulcud laantiisa waddanka Sweden. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa weeyaan aad ba u mahadsantihiin dumarkiinan aad u quruxda badan leh kulislaantida meesha fadhida way wada qurux badan waa amaanatiin dhammaantiin waxa weeyaan meesha waxa qurxiya waa idinka iyo sidaad si quruxda badan leh uga soo qayb gasheen casuumaddan aynu ku soo dhaweyno gudoomiyaheena ama aanu ka hadlayno arrimaha xisbiga maanta waxa weeye waxa laga dhawaajiyey de Faisal waa la ogyahay nin ragina waa ogyahay duqana loo sheegi maayo laakiinse dee waxaa la rabaa deena jiitadeeda qofka sabada ee maadaama u qurteen inaad dee magaranaysaa ay mar dhalayso taana insha allah waxaa la leeyahay allahumma sabirin wa sabran jamiil marka ilaahayna wuxuu la jiraa qofka samirka faraha badan leh marka ilaahay xaqiisa wax ka saaray marka binicmatul wakiil weey marka waxa weeye waxaa laga dhawaajiyey dumarku waxa weeyaan waa dhismaha ummada taana waa la isku hayaa waxa weeyaan dee horumar kasta waxa ninka soo adag baday gabadh ba ka dambaysa marka xafladeena maanta uu nimid maadaama gudoomiyaha la joogo waxa weeye maanta waxaanu magacaabaynaa dumarkii baanu magacaabaynaa ragiina xagga dambaanu dhignay waxa weeyaan Swedish waxay idhaahdaan doomana foosh marka waxa weeye maanta waxaaga dumarka annaguna waxaan noqonay maadaama aanu yaro jilcinay inkastoo aanu hangoolka dhan lagu yaqaanay haddana waxa weeyaan siyaasadda marka laga hadlayo dee dhismayn wadnaa marka hadda waxaan magacaabi doonaa gudoomiyeyaasha xisbiga ee garabka haweenka iyo Sweden iyo Khasnachi iyo waxaan magacaabi doonaa maxay ahaydeen kicintii abaabulka marka waxa weeyaan anigu dee waxaan soo deynayaa magacyadii insha Allah dee shaashadana waa la iska arki doonaa toortaana waynu u jari doonaa gudoomiyuhuna wuu joogaa waxa weeyaan xalaal iftiin baa la cunaa marka dee gudoomiyuhu uu sareeyo wuu ka halkaa fadhiyaa marka waxa weeyaan wixiinu waxa weeyaan waa seexiinu aad buu dheer yahay mid gaaban maaha marka waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa halkan gudoomiyaha garabka haweenka Aamina Nuux Saciid oo leeyahay ku soo dhawow xilka ala nixil qaaday eed qaad soo dhawow soo istaag halkan halkan waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan soo dhaweynayaa oo kale roodo godane oo ah gudoomiye ku xigeenka garabka haweenka ee Sweden waxaan soo dhaweynayaa khasnajiga guud ee xisbiga waaye dee dumarku ma waxay rag waa waxba isdhaafinayaan si wax looga yimaado nimco axmed biixi oo leeyahay soo dhawaada halkan xubnihii loo doortay garabka haweenkana waxaa ka mid ahaa hadaladoodii allahuma salli calaa maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timo ugu horeeya gudoomiye Faisal iyo dhammaan dumarka iyo ragga meesha jooga waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin horta waa nolosheeda markii ugu horreysan xisbi ku soo biiro waa first time hore xisbi kasta waan taageeri jiray mid kasta oo wax lena waanu iman jiray Stockholm laakiin midnaba kama tirsanayn xisbiga oo cudna ilaahay dartii baaban u jeclaa waa marka in badan
in badan baan taageero iska ahaa kolle warkaygii ayaa gaaray baan u maleynayaa madaxdo la yiri gabadh idin taageerta halkaa joogta marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xilkuna kaad doonta maaha waa ku lagula doono marka kolle xoogaa ma aragtay runtii in yar baan is yara cagajiiday laakiin dee qalbigana waan ka jeclaa xisbiga marka waxaa idhe come on aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta xisbiga igu soo dhaweysay iyo guddoomiyahaba waan salaamayaa dashaashadu mana inta badan ka aragna laakiin caawa life baanu ku hortaagana anigoo qudhana maahay dad badan baa aad kuu taageera laakiin luuqa ku wada jira swedishka waxay idhahdeen an undabudet dad badan baa jira oo ku taageersan aad iyo aad baanu kuu taageersannahay sidii hore loo sheegay waxaanu aaminsannahay inaad tahay tiirka ugu adag somalilan maasha allah tabaarak allah derbiga xijiyaankunu yidhi halkaa ka wad insha allah annaguna intii tamarteeda waanu ku garab taaganna waan kula shaqaynaynaa laakiin anigu mar walbaba daliil baan ka muujiyaa xusbigu danaha ahaado waayo mar walba markaan tiifiyada arko waxaan arkaa layn dhan oo ragoo fadhiya mar kasta waxaan arkaa kuraasida ragoo buuxiyey markaan arko at least third quarter ama half dumar halkaa fadhiya markaasaan odhanayaa soomaaliland cadaaladba ku shaqaynaysa nihii kale ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat marka ugu horeysa waxaa mahadle ilaaha meeshan iskuu keen keenay ee inoo suurtageliyey kulankan qiimaha badan waxaa kaloon ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee nooga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan kulankan hadalku kolley waqtiguna waa waqti dambe mana sii badin doono laakiinse waxaan ku soo koobayaa ina yar faysal markaan ka hadlayo cid waliba waa maanta cid waliba waxay ka sheekaysaa isku xidhka iyo briishka uu yahay somalilan iyo badbaadadeeda iyo astaan somalilan u taagan oo cadowga ah faysal maanta ammaan inoogama baahna wuxuu inooga baahan yahay oo keliya inaynu garab istaagno aynu ku bedelno hadalka maran aynu ku bedelno ficil dhan walba ah waxa weeye kala tagnaanta iyo kala qoqobnaanta waxaa keentay siyaasadda xun ee somalilan ku salaysan tahay iyo dad qarad leh oo bilaa ujeeda ah oo dusha kaga soo booday qofku marka uu leeyahay fishin ama aragti had iyo goor hogaamiyuhu waa ka ku soo dhasha ama ku soo barbaara ee aragtidiisu aragti togan tahay iyo siduu u jara qaadayo marka dad bilaa fishina ayaa bedelay hadafkii somalilan haddana waxaa gidigeen inaga dhexeeya oo caawa ina kulmiyey waxa ka weyn ee inaga dhexeeya kala duwanaanshaha fikirka ama kala tagnaanta waxa ka muhiimsan waxa inaga dhexeeya aynu wada leenay wada ilaashigiisa wada kobcintiisa somalilan waa xabad beeda oo gacanteenna ku jirta hadday inaga siibato wallaahi baan dib loo arkay waa sidaa xabadda beedka taynu maanta taagannahay somalilan hadday gacanteenna ka baxdo waa xabadda beedka dib loo arki maayo dibna laysugu kabi maayo haddaba rag iyo dumar mudaniyo marwooyin aynu meel uga soo wada jeedsanno kobcinta iyo koolkoolinta somalilan taynaga dhexaysana waa taa hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat qaranka somalilan mujaahid baa la yidhahda waa waxa weeye waa qaran isagu socda aad baan usoo dhaweynayaa faysal cali soo dhawo waan ku leeyahay hablaha quruxda badan leh sharafta leh aad baan usoo dhaweynayaa inamada iyo dhammaan hablaha iyo xusbiga ucud ay ku sawiran yahay hantidii qaranka aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu anigu magacayga sidaa loo xusay waxa weye waxaan ahay faraxaj oktoobar waxaanan ahay xubin ka tirsan xusbiga kulmiya ucudna waa
والله سمعنا يا إن شاء الله أو ديار بالنا إن كرب هاي صنع أو كبرة and ما شاء الله and ودني نواشوي محن مركا عاد وفر حسن هاي إن عا وهرت جرب جبر صدحات أو حسب كل وعدي أي ما تنا جرب استأكتو أنا وكل مية يو ودني بعن سمعي صنع هاي and وان عاد بان وفر حسن هاي and أرينكا وان شو دويني and وحوي وين سكوبا حنا هاي غير سومالي لان ولي بينا جها وين كا عاد بين سكوبا حنا هاي دم بينا جدا حيسا and حسبيه ده هرتا قدومي هنك جفا يسنا ياي وينا جا وينو جوش قيستنا هادين دمر نهاي مر والبا أو ركودا ينو جو كعسدان مر كأو ركودا ينو جو كعسدان نمشى سينا جت تجار مر الله لمر كاي نجت تجار inna gudib uma shirno isku ma nimaadno maxaa ino dana maxaa inu qabsanaa midna ma nidaahno waxaan samayn karnaa dadkeena qurba joogta ah oo kaliya ween aragnay heerkay ka taagan yihiin haweenku wax qabad haday tahay wax tar haday tahay dalkiina inta wax qabta waa haweeya waa dumar waxa baabaa waa dumar waxa wax tara waa dumar een kama hadallo miyaan garan weynay inaynu intaynu kuweena gudaha jooga iyo kuwa dabada joogaba inta iskaashadaan oo 200 kun oo dumar aynu qabsano iyo 200 kun oo caruurtooda inaynu xisbiyada kula gorgortano nidaahno annaga halkan bay alaabtayadu noo taalaay oo waalidiin codeynaynaay maxaad noo haysaan inaanu nidaahno miyaanu garan weynay oo aynu kula gorgortanno hadday saddexda cusbi yihiinba marka waxay noogaan lahaayeen quwadda aynu leenahay garabka haweenka waxaan aad ugu boorinayaa inaynu iminka ka shaqeyno kabacdi markuu inaga tago guddoomiyuhu inaga tago mustaqbalka somalilan uu inaga tago waxaanu samaynaynaa arrinkaas inaynu garabka haweenka inagoo ah ee hablaha reer somalilan inaynu iskugu nimaadno la gorgortanno xusbi walba oo jira muxuu inoo qabtay hooyada waddankii joogtaana waa daayacantay ta halkan joogtaana waa daayacantaa waxaan aan aada ugu faraxsanahay maanta oo aan jundi badanna geliyey cabdiraxmaan cirre maalintuu yimina aan agtiisa ka caddeeyey sidaa uu faysal joogo inaan garab u cuda aan samayn doono wuu youtubeyaday ku jiraa ilaahayna maanta wuxuu keenay isagoo jooga in la sameeyo garabkii u cuda garabka haweenka laakiin ucud ha loo sameeye xusbiyadoo dhanna waan u wada samaysanaynaa sidaan u wada noqonno talo aan ragga kaga tashanayno haddaanu nahay garabka haweenka ee reer soomaalila aad baan idiin salaamayaa waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu horeyn dadka reer soomaalilan maanta halkan isugu yimi xafladan xusbiga ucud uu ku marti qaaday guud ahaan dhammaantiina adii aad baan idinku mahadcelinaynaa sida quruuxa badan ee aad madasha ugu soo cabmirteen guddoomiyaha marka labaad sidii horeba ay habeenka dhowtay iyo imankaba loo soo dhaweeyey guddoomiyaha waan ku soo dhaweynaynaa mar koobaad iyo mar labaadba qalbi furan iyo gamca furan baanu leenahay guddoomiye dadkaaga iyo ummaddaada ku soo dhawow ummaddeennu waxay u baahan tahay in la dhiso qarannimada iyo jiritaanka iyo maxay ahaytoy waa arrin aad iyo aad u muhiima da'yarteenni ujeedadeedu waxay tahay inay aad iyo aad khatar ugu jirto oo u baahan tahay in si miisaan leh awooda la saaro guddoomiyaha ruuxiga ah ee qaranka Soomaalilan ahna musharaxa madaxweyne gudoomiye Faisal in badan bay dadku taariikhdooda ka hadleen laakiin aniga shakhsiyan Faisal waxaan u ahay laba qof oo saaxiibana ah xagga siyaasadda runtiina gudoomiye ku xigeenkii gobolka Maroodi Jeex oo muddo dheer doorashadii ugu horeysay baarlamaanka xisbiga u cid gudoomiyaha gudida doorashada ee gobolka Maroodi Jeex especially waxa aan kala soo shaqeeyay oo anigoo xubinta xisbiga u matalayay xisbiga waxaan ahaa guddoomiye ku xigeenkii waqtigaas Faisal waa nin shakhsi waa shakhsi u macaan shakhsi kasta oo reer Soomaaliland ah Faisal waa shakhsi u dhega nugul dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo disability-ga iyo qof kasta oo reer Soomaaliland oo jilicsan Faisal waa guddoomiyihii ugu horeeyay ee xisbi qaran intuu soo dhaqaaqo isagoo xisbi qaran ah
حافظ دامي أو أي قدومياش وحسبية ذكر أي ديدين إن يتجان إنه لقي يسين تو كنت جاي مدرسة كست كراس تدي إنتو سو إيبي يبغون تدي وحي وحا ونحت عيال كي قرون ماذا قرون دنبو إيبي دريس كودي إيو كبده هو دنا بيل كست يسنة كست إيو تيرم كستو هاي كقيم قلان برشدة قبوي عيار يهندو دي إسبرتيس كودو إسك أيا قبي دريس كودا لكن وحنا بسنا رسو مالان كل قد بوار رسو مالان حسبية دي نكو كل دوانا هاي أي نكالا تاقيرنا لكن وحنا نكو مدى يسنة هاي تشريتان كسو مالان ما نتشرو حسب دوني سو مالان إن هو سلوريغو حسب ولبو حربا سو مالان برواقع وإن نكو وضا شقينا تا إن إنش نرفي سالنا أدبر مهارين يا أكيرو عضاك ويلي هدري سو مالان مركز دوحة مكود عيينو إلى هين الصياف إن أفر بغلونين أو فيصلو كلا ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Ucud Engineer Faisal Cali Waraabe waxana ka mid ahaa hadaladiisii Alhamdulillah Rabbil Alamin Salaatu ala Sayyidina Muhammad Sallallahu Alayhi Wasallam Ilaahay Muhammad Subhanahu Wa Ta'ala Ilaahay kaleegi mahadle waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Soomaaliland ee Suudaan oo caawa xafladdan iyo tii horeba ka soo qayb galay oo si buuxda oo qiiraysan wadanimo ah uga soo qayb gashay aad iyo aad baan xafladaha xisbiga ku soo biirayna way ku jiray markii horeba anagu xisbi ahaan waxaan ahay xisbiga u horreeyay halkan ka sameeyay laan 2001 laakiin dib aanu kala saari jiray waxaan jirno guddida Ucud UK Ucud Ucud Sweden laakiin laan ma sameyn jiray hablo laakiin waa xarfad cusub hadda ee soo baxday oo shaqo ee dhulka halkaas ee baashka dhaweeyo oo tahay alxamdulillah rabbil alamin marka waa inu insha Allah taa soo dhaweeyna hablaha oo ogeedo marka inay idona saaso kale hablaha oo kale ah oo firfircoon oo fish and chips bay ila qolada ayaa ka degdegay arimaha dibadda hebaa qwaaday ila mala waa aragtay oo waxa ku jirta ururka dhalinyarada Yurub ee UK ay xubin qosba ka yahay firfircoon Nigeria ruuxa soo bay tagtay iyo ururka bixilisa oo de ila 4000 oo ay ayay waa in aad iyo aad u firoon markii waxa keentay qoloyin Mareykanka oo lobbyista oo aad isku dhow yihiin madaxweynaha Trump taas waxaan bilaabaynaa imanka shuruudaha soo saarnay xisbiga Ucud bariga oo ku soconay ma fashilba keen ma ogtahay lakiin hadda waxaan aragnay dhibaatada naga soo raacday meesha soo keen ma fashilteeru qof ma aha mabda leh oo ambisha leh wax noqdo dooniya waa qof kuusoo shaqo tagay buu noqday ma fashilba keen waa waxaan doonaa qof iimaan leh oo hamad leh oo aragti leh oo doonaya inuu dalkiisa oo wax ka qabto oo xisbigu markuu xisbi yahay iyo markuu wadanka qabtaba uu yahay qof meeshii loo magacaabo ka soo baxaya ayaan doonaa insha Allahu tacaala inaanu aanu xudxudano dhiirigelino oo nalaha aqoonti aad soo baratay iyo ilbaxnimada soo aragtay wadankaaga ku isticmaal ayaan doonaa insha Allahu tacaala aqoon unbaa dal ka jaari karta horumar gaarsiin karta aqoon la-aani dalka way la degisaa markaas si aynu uga baxno aqoon xumaanta waynu sameyno dowlad wanaag waxay qabanaysa cilmi ku fadhiisisay oo ka baaraan degtay oo qof kastaba halkii u hagaaj ku habboonaa tagtaa the right man for the right person for the right place ayuna subxaana insha Allahu tacaala oo lagu tartamo wanaaga ayaan doonnaa marka ayaad baan taa soo igtu soo dhaweynaa hablaha waxaa ogaataan annagu waxaan had mar kasta idhaahaa
Soomaaliland waxa weeye si iska dinifiyanka waa dadkeen uu yaryahay haddii aanan dumarkeena wax barin oona nagala qayb qaadan dhismaha waddanka waxaan noqonna dad baralaysila oo dheela naga maqan yahay taas waa tan keenay anaga platformka xisbiga aan ku nidhaaho qoyskii saddex hablood iyo wixii ka badan waxbarasho u diraa dhaqaalaha laga kabiya ayaanu ku sameynaa inagu waxaan lahaan jirnay dhaqanka carabta lahaan jirnay dumarkeenu an waxaan u garaadaystay walaashay markay baxayso shahaadad xidhata oo inan la raacayo inta guriga shaqayso saa carabta loo raacayo in la ilaaliyo baa inagu maynu ahaan jirnay dumarkeenu markuu rag u shiraya waxa la odhan jiray dumarka iyo ragga bay carruurta naga soo fogeeyeen oo taladooda laga fogeyn jiray dhaqankeenu dhaqankaas u ahaa waxaa marka soomaaliya tagtid markaanu yaabnay aanu tagnay lixdanadii markaan aragnay habliyo hudheer ka shaqaynaya baararkii dhigdhigaya intay dalbanaya waanu yaabnay ma moogtay waxa galay dhaqankaa talyaaniga oo dhaqankii waxaa galay yurubiyanka oo dumarkooda baxal gaaba bay qaadeen maga inaga dilaca barnee reer miyigu waxay qaadan jireen dumarkana baxal guntiimo la yidhaaho kuwa reer magaalkuna waa buluus bay qaadan jireen tu gaaban iyo tu dheerba si gaalada markaa saas awoodeed way nagaga fircoon yahay xagga social arta way nagaga fiican yihiin waxaa ku tusisaa dee inan reer soomaaliland oo inaga qurbaan ku horeysnay inagu dee lixdankii bay nagu bilaabantayba qaxoontug ismayn ogeynay sian dowlada u wareejinay waynu baxayna un halkan sigisairkis waxay joogay inagu baa joognay may joogin soomaaliya kale carabta saas oo kale saddex boqol oo kumeynoo joogay marka waxa weye iyo waxbay barteen waaday aragto imanka halkan sweden iyo waxaan filayna inaynu ku jirto baarlamaanka amba ay u oroday oo inan reer soomaaliya waaday aragtay ilhaan waxa halkaasa gashay maraykanka haddaad tegtid departmentska maraynka oo kale state departmentka marka la shiriyo kale 2015kii inan waxay jirtay reer soomaaliya oo ka shaqayso ku jirtay dadka la shiriyay marka waxa weeye xagga way nagaga fiican yihiin waxay nagaga fiican yahay ta kale see dadka la ysku haynayo maalintii dowlatee lagu shiriyay saddexda qof is haysteen isku faamligii 207 hablood baa soo urursaday oo u kala dab qaadayay saddexdaa siyaasad isku haya inaanay xumaan samaynin oo qaarkood isoo rasaasiyey dibadda ka yimaaday way isku hayaan laakiin innaga dumarkeena waa aragteen way kala kicinayaan dibadda ka yimaaday haddaa hablaheena imanka hablaha dadka imanka ku luufluufay ee ku baaba'ay ee caruurtii la qaxay ee iskuulada xidhan yihin waa reer ceelof weyn haddaad midaysantihiin idinkoo guru waa iman lahayd oo dumarka ku ooran lahayd oo oranay raggiina qabta idinka xumaanta isku dhacaysaa idinkuma markaa yacni ama keentay daliiliyo waxaa idhaahaan war midaa idinkuma gaadho xagga kijigada kijiga moota waxaa war malaa qof waxa ku fiican isku dhexkariska yaa iska joogeen iskariska marka haddii alla tartamisaan hablaha soomaaliya waa safaaraday noqdeen way mutaysteen janifa inan baa joogtaa soomaalida sasuuliska way joogtaa marka waxa weeye ha oranin uun waxna si desola soo baxa oo ismuujiya markaa noqdeen smuujiyaasi laiskuma duceeye isagoona challenge gareeya oo ismuujiya marka insha allahu tacaala anagu waana kushkareynaynaa
anagu waan jecelnahay inaanu hablaha iyo dadka minoritygaba xuquuqdooda aan sameyno waan jecelnahay. Taasi waa taa anagu xusbo cud ahaan horta waxaan jecelnahay anu horta anu siyaasadda waxaan u galay siyaasadda injineer baan ahaa sagaashankii baan anu todoba caruura wata oo bishan bilood jiray soo qaxay. Waxaan u galay siyaasadda markii aan arkay 92-gii ay Soomaaliland magaalada saaray dagaalkiisu ay ka bilaabay ayaan tegay meesha Ingiriiska. Waxaan nidhi maxaa dhacay se dadku isku dilaa dad markaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee ka qaaday cadaadiskii. Waxaan ogaanay inay waxay nahayba ahayd inaynu had iyo goraad siyaasiyiinteenu ilaa lixdankiiba aynu sii xumaananay. Magaanu siyaasadda galnaba ku heshiinay shan qodobon maalintaa qaadanay in Soomaalida independent noqoto, in kitaabka kaliya sudaan la isku xukumo, in la sameeyo decentralized system, in la sameeyo welfare state, iyo in siyaasiyiinta hore la bargain gareeyo oo new generation soo saaro. Amaga qastigeyo inaan qaran caruurteena inuu sameeyaan doonayo qaran kursiga hadduu Ilaahay kugu daro Ilaahay baa shaqeeya, laakiin markaa muhiimadda waxa weeye inaan ummad qaran yeelno. Laanu maanta jaamacad ka baxay shan labaatan jir baan ahaa, afar bilood qura ayaan shaqo lahaa oo xalina ku jiray. De dowlad baa jirtay, dowlad yaa jirtay, qabiil ma jirin. Marka waxa weeye halka anugu marka ma doonayn aho tolaya cidagale maxaa lahay tolaya qaran uu qaran baan doodoonay. Iskuul ma geyn, reerkii ay geyn, faamiligeyga xawliyaha bahay bay geyn, yaa magnay may kama bixin. Marka anigu waxaan doonayaa halkan wax ku barto oo kale inaan caruurteena ku barato ay dal yeelato ku faantaan doona insha allahu tacala. Ninkii qaran qabiil doonayaan miyigaa ku noqdo. Marka waxa weeye waxaan u baahan tahay Soomaaliland role model bay u baahan tahay. Role model way inaan kasa yeelana, role model lagu daydo waa inaan yeelan oo wanaagga. Maanta xumaantii oo dhan baa loo Britannia, xumaantii baa laga horreysiinaya wanaagii. Dadkeenu innagii oo xumaan jirin bay yacni xilba inagama saarna ayaan xumaanteynii wax aan jirin wax kale adduunka u sheegayna. Imanka qof kasta reer Soomaali oo mas-uula ceebtiisu dibada ay taala iyo wuxuu leeyahay waxaan lahaynba waliba inta mayna noqona ceebtooda ma sheega. Arki mayse wax iscaaya iscaaya. Waxa kale wey anu xil baan hayaa Facebook aan rabay waxay nin dur baan qalaaday alaa qaday waa maani kas berigaan idi inay ilay la hadlay inay ilay ama hal dadku waa shaydaan dadka laaya qaar reer Hargeysa iyo qaar tashkil shaqeeyaale ayaa ii jawaabay caayi weligeli ma heli maxaa la weeliyay anu aan doontay siyaasadda ee waxa la weeliyay hadoo maxay ma kawey waxa wey qof alxil idinha inoo hayo wasiira ama mas-uula ayaa kritisaas kareenaysa leedahay wixii wad xumaysay hadii waxa wad xumaysay war ma siyaasad ku dhacday war wad naga cuntay reerkooda ku jawaabaya taa waxa laga yahay reer Soomaaliland qofku hadduu xil hayo igama xigtin hadoo hadii ka ina xaqiiqii ma ku calaaniya hadduu halkaa marayo uu yahay hebel ma waxbaan aflagaadiya markay qabsada laakiin hadduu xilka ii qaaday mas-uuliyad yahay waan kula xisaabtamaya. Markaa adkayso si reerkeeg u adkaystatay marka waxa weeye taasna aan ka korno qofku xilku inoo hayaa xilkaan kula xisaabtaminaa hadduu qaldan war sheeginaa hadduu walaajo u ammaaninaa laakiin markuu qaldan yahay dee waa inaad adkaysataan taasna waa iska ooyaana dabqan taasna waa mid insha allahu tacaala waxaan tegi doonaa UK iyadana waxaan doonaa waadiyaad baan amaanaya qoladii wadani oo iyaguna shirka aan doolno badnaaninta Soomaaliland diasporaha aan gacan way ka geysan doontaa insha allahu tacaala dowladdiina way ka geysanaysaa ayaana way ka geysanaysaa oo sikariya ku dayatay si sikariyo kale iyaduna wax safiirkeeni noqonaysaa jaaliidi waa imanayaa waa meesha inuu dad badan nahay halkaasi inshaa allah lixdaa tagan tegi doonaa ilaa kowdeeda laga dhigi doona halkaa
qolada baarisna waxay ilaahay noo qaaday farans inkastoo waqtigu yar yahay in habeen u tagnaan shacaleyna insha allah tacaala de waxaan kareemtigaya ducayo iyo de waan geed qurin ka baxnay saddexda xusbee waa hal geed waa laamihii qaranka ah de haas colaad inaga daaya maanta mid nin baa maanta sheekaysanayo jibirsano oo maqaan saaya wuxuu leeyahay war maxaa jirta xabadaha isku guranaysaan maalinta waxaan ogay hub kale iibinayo war waa yurudaan waa beeb waxaan kuhaasa waxuu inagii baa laynaga dhigaya dad hub isku iibsanaya inaa isku dad isnacay oo isdilaya inaa leeyahay dad isboobay waa xisbeen boobin qadarka ilaahay baa xaqa ilaahay baa haya subxaana watacaala xukunka qofka u dhiibiyo ilaahay baa haya markaa wax way xaqa ilaahay hayo oo ilaahay gooyey inaad cid kale ku canaanatid dee maaha waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV anigoo Yuusuf Cabdalla dhagax tuur ayaa idinla socodsiinayay waxay idinka imanaysay caasimada waddanka Sweden ee Stockholm tan iyo tan barnaamijka la mid ah ku kulmi doono xilli leeyahay nabadgelyo